I know most of you know of Kajok, but I think there's few of you that have not heard of us previously. Basically, the word Kajok is a Somali term, you know, and basically what it means is to stay away and stay out. And it's actually an organization, Amoror, Olas Asai, back in 2007. Sabot the law at Athena Highway and for two things. One is Uharamna Yaradena Kudashay American in a and Hatahay school leather. They have to we're advocating for two things. One is to promote education, right? Because when you're educated, what happens? You succeed. That's our number one goal. The next reason why the organization was formed is, you know, to bring back our culture, the oral traditions of Somali. You know, our nation used to be still known as the nation of what? Poets. There you go. And so we want to bring that back. Our culture, you know, is dying slowly. You know, unless you know where you came from. Necessarily, you don't know where you're going, right? So that's our idea, is to make sure that our youth today know where they came from, know where they're going. We want them to succeed here in the community, because if you're not, you know, if you're not educated here in Minnesota, you can't do anything back home. So that's our goal. We've got two main programs in the organization. One is the education side. Everything that we do, you know, it's either education and art. Art and education go hand in hand in everything that we do. On the education side, we have a program that's called the Takeoff Program. And basically what that is it's a program that that is tutoring, mentoring, job development, all in one piece. On the art side, we've got a program called Funka. You guys know what Funka means in Somali? It means the art. And so within this program, we were lucky enough to work with a lot of
and a lot of artists such as Salah Dunyale and Dalmer and others to go different schools and to teach the young generation, the youth, about the oral traditions of art through storytelling and also through music. And that's what has been happening over the past few days. We went to 5 different schools, started with St. Paul. waxyaalaha ay qabanayaan oo waxyaalaha dadkeena waweyna ay garan waayeen ayagoo dhalinyaro inta ku koray inay u taagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed sida umur beed garan lahaayeen sida u soo saari lahaayeen dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii diintooda ay ugu soo noqon lahaayeen waa wax aad loogu farxo een taas mid waay mid kale waxa waay oo ah arin aniga aad iigu weyn aadna aan u xiseeyo inaan dareeno ilmaha dhalinyarada soo koreysa ee halkan joogta inay yihiin future-ki ama lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed ilmaha halkan wax ku bartay dhalinyarada wax ku baratay waddankii in laga sugaayo oon cid kale laga sugayn aqoontoodii iyo xirfadoodii u baahan yihiin waddankoodii marka inay ayagu hadda dib isugu soo noqdaan oo iska joojiyaan waxyaalaha dhibaatooyinka u keenaya oo u soo istaagaan waxyaalaha horumarin lahaa iyo sida wax u baran lahaayeen iyo afkooda iyo dhaqankooda sida u soo celin lahaayeen la uga macheedine wiilan dhalay ma siistaay wagaray adduunyada jacal wabax ma noqonine wigla oga macheedine wiilan dhalay ma siistaay wadigii haweene adooniga wardiiday wadigii haweene adooniga wardiiday ayaa wadigii haweene adooniga wardiiday wadigii haweene adooniga wardiiday ayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And وحن ربع مرك هري برنامج كي تدوبات كان إنه قبل لي إن عن كبير أو كم ده وح إذا كغش هيجو برنامج كي تدوبات كان إنه قبل لي وهو ها مد أنا كجار أهان مهدوين يشرف iyo qiimo badan ila buu aha sababta baan idin sheegayaa labadii sano ee la soo dhaafay waxaan aniga gaar ahaan saalax ahaan baadigoob ayo cilmi baaris ugu jiray afka Soomaaliga wax weyn waa iga soo baxay barnaamijkii todobaadkan ee high schoolada iyo iskuulada gobolka Minnesota aynu tageenay saddex waxood ayaynu ka hadalnay inta badan arinta koowaad ee aan ku hadalnay waxay ahayd afka Soomaaliga ah oo waliba si qoto dheer leh aan ugu hadalnay muxuu u kala baxaa hadal iyo hirab
أما هذا يهورارتن أنا راهذي أما هورار إن سوغانتي سو محي أكل بحضا يوحي لمده وحيا لها آتك إياب قليي أنيقا وحاك مده اسكول والبقو آن تقنو وحينو تقني هرتو اسكول لدينو تقني وحاك مده إيرن بريري اسكول كويا لبينو تقني وحينو تقني مغالوين كمتانها اسكولات كويا لا وحينو تقني سان كلاود أبولو هاي اسكول وحينو تقني راجستر أو سيدو كلنا أد أنا وصلها لي، إن وحيالها أن أتك ولا يابي وحكم ده، أرضي ذا مرخي أن ويديو يا جرنا يا سومالي ألفابت وحي أرنا ين ألف با تا جا ح لقدي عربي جاهيد أي قاتن تي سومالي جاهيد نواهل مامن، أنت أسكول أن سومري بقفك الجواب ما أنا أركن سومالي ألفابت. أنا برنامج كان صوت ياري وها برنامج لغه الله ميزان كشغل هذا برنامج لغه الله ته يا تراب برنامج لغه الله هورارتو إمسا محل إمسا أكل بحدا برنامج لغو تلاقي أودينس أب سومالي قدر أب وفي عيني هاي مركب وحين نقطة كوريكلم كي أن صوت ياري إيوارد شابكا إن أن مالنتكواد بأن بدلو أو أن أبدلو een shaqal iyo shibane hadda iyo ko alif in looga soo bilaabo ba ta ja ha kha a e i o u in dadkii looga soo bilaabo oo la yiraahdo ko shaqal dheerihiisu waa maxay koobaad labo maxaa shaqal dheero u ah labaad in ay taasi bartaan laakiin waxay noqotay guul barnaamijyadii aan soo diyaariyay aday go'do waxa kamid aha hilaatiriska afka Soomaaliga hilaatiris calendar ka baa la yiraahdaa Soomaalidu way lahayd calendar bilooyinka af bay lahayd ay u tiqiinay maalmaha sidoo kale marka barnaamijkii uu isbedelay ee aan ugu soo talagalay kadibna wuxuu noqday in mid dalinyaradii aan islahaa af Soomaaligu way garanayaan in hoos looga soo bilaabo waayo in afka Soomaaliga ah waa af qani ah luqadaha caalamka looga hadlo waa 7000 oo luqadood 7000 oo luqadood baa adduunka looga hadlaa bil walba waxa lunta oo la waayaa laba luqadood oo qofkii ugu dambeeyay ubarkaasi dhinta ay luqadaasi ku hadlay sidaas ayay luqaduna ku dabargo sameeyeen LA Times September 2007 ayaa waxay sheegeen bil walba in laba luqadood ugu yaraan hal luqadood ama laba luqadood in bishaasi ay dabargoodo oo la waayo oo ay suusho oo dib dambe aanan luqadaasi loogu hadlin qofkii ugu dambeeyay oo ku hadlay luqadaasina uu dhintay cid dhaxashana la waayay marka si aan u ogaado aqoonta dadka horto imtixaan baan ka qaaday iskuul walbo midda labaad waxaan sameeynaa si aan u ogaado in ama aan u muujiyo in af Soomaaligu uu ka mid yahay luqadaha dabar go'aaya waqti dhow baan dadka waxaan weydiinayay subax af Soomaali maxaa lagu yiraahdaa af Soomaali maahe galab maxaa la yiraahdaa casr maxaa lagu yiraahdaa casho maxaa lagu yiraahdaa qabo maxaa lagu yiraahdaa af Soomaali ilaa waxaasoo dhan af Soomaali maahe in luqadeena afka Soomaaliga ahi waxa aad ugu milmay luqadaha carabiga iyo talyaaniga ah sida awgeed luqaddu marka ay dabar go'eyso ama ay baabaayso waxa lagu gartaa luqado kale ayaa ku milma koow labo waxa ku dhaca in generationkii dhalinyaradii yaryarayd oo luqadii nacda 500 sano ee la soo dhaafay
كلا بر أو بر لقدها عالم كلوجها اللي وين بابعين وين دبر جوعين سببته محيطها بقول على سنة كهر أدومك ولا كلا أود بدنا جميسي أيه تري تري جميسي قاسي أيه مركا minority iyo majority ay dadka kala ahaayeen kuwa laga tirada badan yahay luqadooda waxa lagu qasbi jiray in ay joojiyaan ee luqada kala bartaan ee luqada markaas dadka majority ga ah ay ku hadlaan waagaas ayaa afka lagu dagaalamay dagaal afka ah lagu jiray luqadaha marka tii way dhamaatay haddartan waxa bilowday in dadkii psychologically haddana luqadooda looga nabaad guuriyo سيا مركا لوغن نباد قوريا لوغدها سو مالدو هدر تان هداد فيريسو نينك أفكا عربيقا أسفة عنوغوها اللو شيخ بي أمالايان نينك إنجليشكا عان أسفة عنوغوها اللو وحي أمالايان أغونيهن إنو يهي نينك سو مالي وحكو سو برطي دخترك آه أو أف سو مالي جيسونا حوق لي يهي أفكنا غنيك آه وحالله هيستا إنسان أقنتي سنفتا هذا كم آمني سيد وحالله هذا هي ورد صومالي وحكو صوبرتي مركا وعيان درو إن لقدي أي لقدك لكم المعن كدبنا لقديني أي سيدا كود برقعضو آير آير وحالله يابا لباتن سنو صدن سنو أفرتن سنو كنتن سنو إن لوايو عد أف صومالي ساحة أما النظيف آه كوها دشا أو أصل آه إن أما كوها اللي كرتا أرين تاسي مركي آنكا سو دمي با برنامجكا أقدم بينتي ميزان كشقالادا أو آن وحكا هذلني ميزان كشقالادانا عانيقا وحاوي برنامجكا كروك لمكا أمبان أقو سو تلقلاي مو ياني أرضايدا اسم دهين الوحبي كفا إذيان لكن وحا إغيا بيويل كمد أها أرضيدي أين وحو ديجيني أو دربدي بفهمي قبيقا سيدا الله قرو مركي آنك الشيكي سيدا ذبا قبيقا مركا عاد قرويس وحا الله قرى هوجس إي هوريس هوجس كوا إنو هوريس كوا وإنو نقضى اللبي إيا طبان شقل عما الضاولز هوريس كونا وإنو نقضى إن سيداد قافية دي بانكشيكي نفانهي رذنكي هبدعي سوغانتا وايو سو مانساوال باوحيلي ذهي هبدع يدقارو اه مصفو هان جيرار جيفتو برامبر مانساو ينك النوعيذو ذا كلادوان ايان كسو شيكي موحا جيران لي راهدو عبداللهي تيما ديري وانو فيسبوك بحال كلو يقانو بوغا شيغ ودا كنهي مالين بو وخصو سو قري وخصو يري نيمان يهو خان لا يابا قف وين او وين اله با وينه او اورنيا نيو حمر با كدشيو سومالي بدن ما قان دي حمر غورما جرمل دغي الى حمر سومالي با دغنا جرتي ارينت لا يابا الى نقطه ماركا مان سير او وخان سميه لا يراهدو اردال اردال معنيهدو وخا ويهان wa nin weyn oo reer baadiyuhu markii baadiyaha la joogo waxa lagu ma falo oo xaafadu iska joogjooga ma guursado reer kooma shaqeeyo talada lama geliyo waxa ma sameeyo waa iska ardaal baa leeyahay raashinkana wax badan buu ka cunaa marka qofka noocaas oo yiri xamar baan ku dhashay oo ma aqana Soomaali ardaal booyana wax kale waa ku sifeyn waayay maansadeena waxay tiri sidan waxaanu ku bilaabayaa magaci ninkii aan isu gabiyay aan maansaday suu aan uga jawaabay hadalkiisi وحان ذي عبديو أما كاقا أشقرارك أدونك عبديو أما كاقا أشقرارك أدونك أفكيني صومالي كأو أصل كأن أهدتك واعين كرايو دتك واعين كرايو أبتكي كعشانو إنجليش بيكوا بابشان أرهم بان سئاد ولي أبي بل ميت با أورانايا بل أقول حمديسة بل ميت با أورانايا بل أقول حمديسة أفصوم على المعايبك أبهاي حمر بو هو يضي كو أروسو إسبتالك بنادير أقاقارك ورديق لي أفريردود بان كودة شو أرينتا أجلي أفصوم عليك وما فعنا أردال وي أردالة
بل مياد عرقتين أبيت كين مغشين أمريكان أورونا يا أريسونا كودا شو إنجليش ما قان سؤالش أذنك وما أتنين إنك أفصمالك هالنو أنا دمانتين وح أفصمالي كان مال أنا حتى لو قد أقول لهم حايا أفصمالي سم إنجليش سمالي أساس أم لي هذا كلا في عيام وقته يا أدم حقا هذا الشيء فريفان وليكم قدنا يا هذا حق سودوينا إن شاء الله workshop كأسميني وصالح ووذي فيديو على بلاي جرين إن شاء الله سودوينا لين عصت كي كتنديرا إدمه Somalia, or Shibanayashi, or Wakashakani, or Bowlski, Wakadalni. Marka, and Gabigaraba, Wahir in Kagahuso, Inta Anan of Somalia, Inta Suganta Literature, Ankarlan, Ayo, Hilkai Santa, Yatira, Hadi and Kakuzbo, and Hataha Afka Somalia. Halgabi of Somalia, Yagarai, Halgabi. Anybody? One poem, Matakana. One Somali. Funka. Funka, I got to me. I'm gonna fuck you and add your Tauli. This is Funka 2013. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee isugu yimid caawa safari ee maaragtay runtii aan ka bilaabay Saalax Doonyaale wallahi Soomaaligu ku hadlaayo wuxuu isoo xasuusiyay
واجي عن صومالي جوجي هرتو قفل بوي صومالي ولا قرنا عمل هنا صوما أنا عاو مرة بينا إنجليز كهذلو أنا أول بإنجليز كيجو أكسن أها هذا أنا مرة بوه وحن ربع إذن كإنا ما أركت جوري عاو مرة كأنا قطين قفل بعودها والله بالله وحواي لقط في عنا لنا هاي كلتر في عنا لنا هاي ما استعمالي كرتيب هل أري أو إنجليز أنا هاي يمكن كم في غريسان ربع لفت قول دهجين أنا جو حن ده كسر هاي إيو ويلكو إذا لوكل ترجمة والله إنده هيك صار مركا صالح دويا ل آد يا آد وجمع هالسنة هاي وحن آد ولا عجيبة إن اسم الله هاي ويل ير أو معركة دائر أو ودن كنا معركة وحكبرتي إنه وحن إسلام هاد هاد كان سو استعجى إنه صومالي ومعركة وكله ما يصومالي جذب صنحة وقاكو هلا يسدهاي لكن مركا أركي سو هلا وحي سو حسستي مركا فدي إن جلاس كيجي أو صدحات أفراد أوليدي كجيران عم إن شغل كجامن شغل كدار إيو شغل هذا إسكو حرا كلي سو حسستي رنتي آدي هذا وهم هاد علمية لكن إذا كنا وحي إلكو برا رجنيا إن آد كبرتان أو هدي أي معقول نقطة حتى الفري تايم كنا آد هذان لبس ساعة أما هل ساعة أو نوفر سي أعبر أنه معرفتي أفك صوماليا أفك صوماليا هو مهين ووحان ولي سي أليس أندور صوميكرن وحان أمال أنا سند والبهالك أنا لقدقاء حفلة أفك صوماليا إذن كي بنفيد إني تهي إلميين إي بنفيد أتهي إلميين إلمهي سي دلانا معرفتي فإذوين أتهي صحتا على ومديري Thank you guys for coming. Welcome to the Mantin, especially those who came Marhore Mante. And we have to Marate Finan Interno Heste, Iabuanka Salah Dunyale, in Ansino, Eval Marin Wayne, or Nagasogo, the Naga Dan Haika Joke, Hatana Hanjalanlaha, Inan Uyero, Ashab, Delmar, Jabir, your DJ, I can't forget about him, DJ Go Getter. iyo also gabadha sanadka oo dirac qabto marka waxa way horta waa umaasan tahay shaqada qabtay caawa of course she's part of a joke and everything so this is for you to keep thank you so much all right wa ku umaasan tahay thank you so much ashab thank you so much everything you've done man we appreciate it wa hab dhig karta aniga taa dhiin okay taa aniga intaan haysin ka joog ayaan ka mid ahaa dadkii horankii waaga hor la bilaabayay
And I would love to anytime ka joog Soomaali wax loo qabanaayo number 1 ayaan ka ahay waana mahadsantiin special thank you to Saleh Dunyale abwaankayga qaranka ah waxaan ku leenahay hoosha aan noo wadan oo sii wad thank you very much thank you so much ka joog all you guys are part of ka joog whether you know or don't know because everything we do is about you it's all about the youth so we appreciate it thank you so much and now Dalmar the man this is the guy right here Yeah, thank you so much, man. We appreciate it. Adnan Ahmed Hisa. Wax badan ma leeyahay waliba u kaad. Thank you. I know how Danny has to go with the other guy. I'm a girl. Yeah, what are you going to do? Hoy, yala, yay, hoy, yala, yay, hoy, yala, yay, hoy, yeah. Okay, some other time we'll do that. But it's funny, so my little Marcella, I'm a fan of Nokoto, I'm a Sugan Tano Koto, I'm a Barsha Nokoto, Shaab Kalamehelo, Bushida Lamehelo, America, like Kumarin. waxaa mudaynay aad ayaan maragtay meel muusig laga raacay iyo meel oo shishooyin lagu cabay waxa sa mudaa laakiin intii ma taacaw aad ugu maatantihiin thank you so much and hadda waxa uu yeeray Jaabir Jarkabood this is the youngest to ever get the mic magaalada Minnesota thank you so much youngest hey thanks a lot man all right and now DJ go get it this guy here man so what he does magaciis aynaanshe isma anyways ana waxaan hadda jeclaan lahaa inaan u waco walaalkay qaaliga Saleh Dunyale isma brother ma sha Allah Saleh kale halkan dinaan midigna waxa iga taagan Maxamed horta markii hore Saleh waxa ma san tahay shaqadan weyn aan oo qabatay ka jago ka tirsan yahay kulligeen san hore u sheegay weegan dan Saleh asagoo shaqeynayo shaqeysu ka soo baxay maalin kasta programkan qabanayay wuxuu u qabanayay intaas waxa waa kaliya caruurta Soomaaliyeed oo iskuuleyda ah inay ka faa'iideystaan suugaanta fanka iyo waxaan programkan aawadno marka aad iyo aad ugu maadsan tahay haddana waxaan jeclaan lahayn inaan warkan ku siino iska joog and thank you so much mikrofoonka waxa ku diibaya ilaa abwaan baa tahay abaaninta waa ortam aad baan idinkaga mahadcelinayaa awardka ama hadiyadda ama aqoonsiga ama shahaadada sharafka aad siisan laakiin runtii ma umaleynayo waxaan gaaray inaan haywaayo af Soomaaliga dadba soo qoray dadba buugaagta qoray dadba 40 sano macallimiin ahaa oo waqtigoodii dhan u horay dadkaas ayaan ka jeclaan lahaa maanta aniga inaan gudoonsiiyo shahaadada sharafkan aan gacanta ku hayo en waxaan u maleynayaa af Soomaaligu ma aha luqaddu sideedaba cilmi ma aha waa wax u dhalasho ah oo loo dhasho en luqad walbana dadkeeda ayaa ku fara adeega een waxaan jeclahay in Soomaalidu ay toodo haystaan een isla markaasina ay ku hadlaan iyaga luqadooda waayo waxa iga maqan gabay uu abwaan weyn oo aan jeclahay suugaantisa dhaga dheer la yiraahdo Cabdinaasir een Cali Daahir Shabac oo ka hadlaya in luqadiisi dadajiyay oo dhaadhaadha ka dhigay mid kale kuma hadli karo waayo waxa igu maqala ah dalka Finland hadertan in la yiri ardayda iskuulka ma bilaabi karaan ilaa ay luqadooda ku hadlaan hooyo
ان عربك هويضود اما mother tongue اما افكي هويو يغو عانان كوهالينين kindergarten لما كيني كرو يا first grade تاسينا وحان امالينا يا وح اي دريمين يغي اني تهي اوباد كامركا او افكي سيسفي عان اوغوهاللي كرو ايو اللغات كرانا سيسفي عان اوغوهاللي كرا اد باد ما تنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you Salah. Okay, and haddana waxaan ku wareejinayaa Maxamed oo hoggaamiyaha ka jooga asagana wuxuu acknowledge gareyn doonaa maratay geeri sheefto halkan ku jiro marka Maxamed ayaan u dhiibaya. Assalamu alaykum. And marka ugu horeeyso again I want to thank all of you guys oo ku maasaatiin boqolkiiba boqol for being here. And marka labaad I want to introduce you guys to and somebody that some of you may know of, some of you may not know of. To Gary Shift, and he's actually somebody that has done really a great supporter for Kajok. He really stands for everything that we stand for, and not only that, you really don't hear, you know all the good things that you know the good people what good people do. You barely hear that. Dadka badan ka waxa ka maqasha a lot of people waxa maqasha dadka markay wax soo sameeyaan laakin waxa markay wax fiican ka sameeyaan you barely hear that. So this is somebody that really has done great work for the community. He's a Wahawian. He is a currently he's been actually in Minneapolis City Council Ward 9 for years and years and has been really backing a lot of Somali initiatives, really backing our community. And for that reason, and he's also running for the mayor of Minneapolis. Yes, inshallah. So we want to thank you. And not only that, we want to recognize all the good work that you've done. Look at that. So once again, on behalf of everyone, thank you so much. This is so nice. Thank you so much. I really want to say what a great organization Kajug is, because you provide a voice for people who often aren't listened to and for people who need to know that we as a community are stronger when we stand together. And that's right. And I've gotten to know these fine men and so many others in the last year is Abdi. When he told me he was going to the Dadaab refugee camp, I shared my experiences with him from my trip there about a year ago. And ever since I've come back, I remember the people who want to come to Minnesota, who want to have an education, and who want to be able to have dreams for their families. And this is an incredible year in Minneapolis. This is an election year when everybody gets the power of their voice and everybody gets the power of their vote. And I'm running for mayor so that Minneapolis can remain a city for everyone, a city that works for everyone. And I will be a voice to make sure that our city is equitable, our city remains affordable, and that Minneapolis is a city known around the world as a place that people can live their dreams and where families can grow strong. So thanks, Kajug. I look forward to working with you, and I look forward to everybody in the community. This is our year. Let's vote. We can do this.